كدب هبيني مدى حالي مركو دبحو وغني ككعي سوق واهين اه سوق ووين سومالي لاني كويا لعاس مدى سومالي لاني مغالي دهر جيسا دبكنو سامين بلارن كويا شي جناعسيه هالكاسية ليو قودهان بابا اي ايا بلشادة كودغة سومالي لاني يقودهان سومالي دا ايو سيقار او تابتاني دبكن يوغو قدم قضي دكتور عبد الرحمن سليمان محمد عبد الرحمن فقاتيرو ورئيس جارسيني تلفيش كسي بي تي في اي وحا اوغو باقي غنحسدا اي غودان شعب كسوماليلان ان سي هاغر لانا لوو كو بلشده و ساميه غنحسغودي دبكني وحنا اوغو باقي شركدها كا هولغلا سوماليلان اسكارسينتا ان اي سميهان اكونو لوغو غورمانيو ددكاسي وانا كان اسوغو امراس كا هادليا بلشوينتا دمانتود بعد بانو وحنahay dhibaatada ama aafada qaran ee ka dhacday shirka marka shirka jareed waxaan maanta u qabtay inaan dareenka ku muujino hadana gobolka saaxil iyo degmada barbareba iyo dhamaantayba inaan aafada qaran ee qaranka Soomaaliland oo dhan ku dhacday inaan ka xunahay runtii waxaan kale ka tacsiyeeyayna cidii dhimashadii ka dhacday Ilaahay samiriyay imaanahay naga siiyo hooyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhamaantood bay Ilaahay samiriyay imaanaha ka siiyo cidii ku dhaawacmad dhaawaca ka soo gaadhay in Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo waa faqran ee dadka shacabka ee reer Soomaaliland oo dhan ee Soomaali oo dhan ku jira cid walba oo leey Soomaali cid ka maqan ma jirto suuqa waaheen waa suuqa Soomaaliland ugu weyn ama geeska ugu suuqa ugu waaweyn ku jira dhibaatooyinka ka dhacda waa faqran ee aafada qaranna wala hawla wala quwwata illa billah wax kastaaba qadarka Ilaahay bay ku dhacaan qadarka Ilaahay in magac lagu sameeyo ama cid lagu eedeeyo toona maaha wax kastaaba way qoreen hase yeesheena qadarka aynu aamino dad islaamo baynu nahay ee maanto kale ee mucaarid iyo muhaafid iyo dawlad waxa loo baahan yahay in gacmaha isqabsano in dadkeena aafada qaran ku dhacday waxaan u baahanahay inaynu caawino in shirkadaha waaweyn ee caawiyaan ganacsatada waaweyn caawiyaan qof kasta oo reer Soomaaliland wixii uu kari karo hal dollar ahaata nus dollar ahaata 10,000 laana ahaata 100 laana qof kasta oo reer Soomaaliland oo dal iyo dibadba joogaaba aafada qaran weyn ka soo qayb qaata waa bil barakeysan oo rabadaana dadkeenaas qalbiga iyo niyadaba ka dhaawacmay waxaan u baahanahay wixii ka lumay wax ka badan inaynu tari karaynaan inu turno ma aha inaynu ka hor ooyno waxa loo baahay wax qabad dhaba dawladduna insha Allah taala waxay qaban kareysa way qabanaysa hase yeeshee waxaan wax dawladdu kaliya qaban kareysa ma war qof kasta oo reer Soomaaliland waxaan leeyahay shirkadda Telesom iyo Samtelba akoonadii fura akoonada social media ha soo bandhiga qof kasta oo reer Soomaaliland oo dal iyo dibad joogaaba ha ugu soo dira dadka lacag kii hal dollar heli karaya kii 10 dollar heli karaya kii 100 laana heli karaya intaba waxay u baahanahay wax qabad dhaba dadkeena wax weyn u tari karnaa cidna inaga waxba u diisan baynu tari karnaa hadayna shacabka reer Soomaaliland waxaan kaloo leeyahay in cidii ku dhimatayna Ilaahay samiriyo iimaan ha naga siiyo idii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad sare aan ugu bedelo walaalaheena dhibti soo gaadhayna waxaan leenahay idii la dareen baanu nahay ka gobol ahaan iyo ka degma ahaan iyo ka wax kasta ahaanba iyo shacabka reer Soomaaliland oo dhan ba garabkiina taagan haw baqanina haw yaacina ayaanu leenahay wax kastaana waxa weey sidii Ilaahay ka dhigay bay ku dhaceen Ilaahayna waxaan ka baryayna wax bedel khayr qabina Ilaahay siiyo war shacabku war qof kasta oo wixii aad heli karaysaa akoonada marka social media iyo warbaahinta loo soo bandhigo nin walba waxaad ku ridi karaysaa ku rid kii shan ku ridi karayo laana kii 20 ku ridi karaya kii 100 ku ridi karaya waxa way gacmaga wada jirba wax u gooyaan dawladduna ma hagar ma Italiyara dawladdu iyo madaxweynaha qaranka ma Italiyara wixii ay bixinayaan way bixinayaan wixii ay ku baaqayna wax kalena way ugu darayaan laakiin waxa loo baahan yahay shacabka reer Soomaaliland oo dhan inaan isku dubnaano tan oo kalena insha Allah taala waxaan u baahanahay sidii aynu qorsho uga yeelan lahayn qorsho weyn oo cad inaynu ka yeelanaaba muhiima insha Allah taala wixii kalena waa national issue oo dawladda iyo wixii kale ka hadli kara laakiin anagu haddana shacabka ku dhaqan gobolka saaxil shacabka gobta ah wixii aanu kari karayno dawlad ka madax ahaan ka dawlad hoos ahaan ka shaqaal ahaan ka shicib ahaan ilaa danyartaydu waxaanu kari karayno akoonada waa ku soo shubayna akoonada social media ha loo soo bandhigo waxaan leeyahay dawladdu waxay ku tari karayso ganacsatada waaweyn ee Ilaahay wax siiyay maanta oo kale waa maalin rabadaan waxaan leeyahay awalba waxba bixin jirteen oo niman barakeysan baa haydeen iminkana u kaca dadkeena waa dadkeena murugada haysata waa inaan farxad ugu bedela anagu ka cabdiraxmaan ahaan iyo ka cabdiraxmaan ahaan codkaygana waan ugu deeqay oo aniga ku hadlaya
wixii aan gacan ka geysan karay ee aan bixin karayna waa bixinaya akoonada social media iyo warbaahinta ha loo soo bandhigo gobolka saaxilna waxaan doonnahay bulsho weynta isku kala ku dhaqan ee ku nool madax iyo mijaba diyaar ayaanu nahay walaalaha iyaga dhibtu ku dhacday qof kastoo reer Soomaaliland ay meesha waa joogay gobol aanay saameyn ma jirto waxa laga yaabo intaas oo kun oo meheradood baa ku gubtay meherad kastaba waxaa ka shaqeynaya 10 qof waxaa ka shaqeynaya 5 qof 5 qofiba reer ay ku wada xidnaayeen halkaa waxaad ka dareemaysaa Soomaaliland oo dhan maanta qaar badan inaan dabka loo shiday oo rabadaanta waxay ku soomaanay haynin marka waxaan leeyahay walaalayaan fadhiga ka kacno meel dabka hortooda laga ooyo iyo marar la isku qabqabtaa xoo ma tarto gacmo waxdada jirbey wax ku qabtaan iyo wada cad iyo karti iyo awood intaaba in isku soo badhigna waan leenahay afarta kelmadood waxaan uga hal ugu soo yimi meeshan runtii iyo gabagabadii inaan codkayga iyo muuqayga codkayga iyo fartaydaba iyo wixii aan kari karayaba inaan walaalahay diyaar ugu ahay oo aan la dareenahay Saaxmad Ciid wararka telefishka codka bariga Afrika magaalada Xeebeedka Birbira.